gudoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka kulan albaabada u xidhan yihiin la qaateen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland Awaale Ibraahim Shirwa. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibad joog ka ahaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidiyanka uga warbixiyey kulankaasi gudoomiyaha gudoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba hadaladiisina waxaa ka mid ahaa guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay u yeedhay oo ay xawaaraysi ka qaadisay wasiirka horumarinta qorsheynta qaranka Awaale Ibraahim Shirwa oo aanu ka wareysanay ka xawaaraysanay arrimaha jaangooynta iyo horumarinta qarankan gaar ahaan sanduuqa SDF oo in muddo ah hawlo badan oo horumarineed ka shaqeynayay lacago badan oo qarankan lagu caawiyey inay maamul iyo gacantana ku hayay xubwareysi arrintaa aad ugu saabsan baanu la yeelanay. Wixii aan ka doonaynay xubwareysi aan wasiirku na siiyey waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu kulan kaa ku xiga aanu la yeelan doonaa hay-adda SDF ee maamusha sanduuqaas iyada laftirkeeda oo halkan aan guddi ahaan kula shiri doono, annagu ka shidaal qaadanaynaa waxyaabihii ama xoogihii aanu ka hadlay wasaaradda qorsheynta qaranka gaar ahaan wasiirka. Aad iyo aad na ugu mahadsan yahay informationkii aanu ka helay iyo xogwareysigu na siiyey. Intaba saxaafadda idinkana waa idin mahadnaqayaa hawshan ku jirna hawshaas bay ahayd aad iyo aad mahadsan. Marka laga soo tago hadalka gudoomiyahaasi wasiirka oo dhinac fadhiyey gudoomiyaha ayaa isagu ka gaabsaday inuu ka warbixiyo kulankaasi isla markaasina sheegay inaanu ka hadlayn balse sababta aan la garanayn ilaa hadda. Sidoo kale iyaguna xildhibaanada ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa iyaguna sheegay inaanu wasiirku wax xoga ka bixinayn arrintaasi iyo kulankaasi. Lama garanayo sababta uga gaabsaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland kulankaasi uu la qaatay gudoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland.